wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland ayaa furay carwo qanacsi ay soo qaban qaabisay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliland. Shirkadihii kala duwanaa ee ka qayb galay Maraystar TV wax ka weydiisay ayaa waxay yiraahdeen soo dhaweynaya shaqo sahal transport and logistics adeegyadan bixinaa waxa kamida ugu horeyn sida caadiga ah baawurta saskaygu waa weynaa sidoo kale waxaan ku soo kordhinay qaybta gaasiya oo waxa weeyaan magaalada dhexdeeda ka dhex shaqeynaya oo ase Uber ahaan u shaqeynaya call center lagu soo dalbanayo abisa waxyaabahan maanta u soo bandhignay waxa kamida inay dadku macaamiisheedu ay aanu siino bagski keyboard baalada yar ee fresh lagu xidhanayay sidoo kale macluumaadkii shirkadda sahal oo inta badan ay ka warhayaan waxaan ku suganahay halkii carwada qaybta Almanaal Furniture waxaan soo bandhignay alaab isku jirta local iyo international labadaba marka waxaan soo bandhignay fadhiye heer sare waxaan ugu talagalnay waa horumarkii aanu sameynaynay marxalado kala duwan bay soo mareen alaabta localki imika waxaan maraynaa inay la mid noqdaan alaabtii dibadda oo kale waxaan ku rajaynahay 2019 ilaa 2020 in laga maarmo alaabtii dibadda laga keenayay oo alaab quality-keedu aad u sarreeyo aad u qurux badan inaanu macaamiishii iyo dadkii reer Soomaaliland baan u diyaarinay inaan u sameyno maanta waxaan ka soo qayb galay barnaamijkan bandhigga guulaha Soomaaliland 72 sano kadib waxyaabaha aan halkan ku soo bandhignay waxa weeyaan wax soo saarkii dalka oo ay sameeyeen macnaha muwaadiniin reer Soomaalilana annagu maanaan soo bandhigin alaabo dibadda laga keenay halkan waxaan ku soo bandhignay wax soo saarkii dalka oo ay sameeyeen muwaadiniin reer Soomaalilana halkan waxaan ku haynaa qaybo kala duwan oo ah wax soo saarkayga halkan waxaa yaalla saddex qaybood wax soo saarkaygu waa afar qaybood biyaha sifaysan ee lacabo oo kala waaweyn oo qaybo kala duwan ah sharaabka oo hortayda yaalla oo isagana different packages ah iyo chips ta la yiraahdo nasiib darro lowski halka waa ka maqan yahay isagana waa item jira guud ahaan wax soo saarkaygu waa ka Asmeen Dalacag Star TV Hargeysa.